ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxay si wadajir ah u booqdeen dadka barakacyaasha ee ku nool degmada dayniile wariyaheena haashim aadan maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada muqdisho dowladda imaaraadka carabta ayaa maanta barakacyaasha degmada dayniile ku sugan gaarsiisay deeq raashineed oo ka kooban bur bariis saliid oo ay soo wakiilatay hay-adda bisha case deeqdan maanta loo qeybiyey barakacyaasha ku sugan degmada dayniile ee gobolka banaadir ayaa ka timid boqorka imaaraadka goobtan raashinka lagu bixinayay ayaa maanta waxaa soo gaaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane taabid cabdi maxamed guddoomiyaha gobolka banaadir oo goobta ka hadlay waxa uu u mahadceliyey guddiga gurmadka gobolka banaadir iyo guddiga gurmadka heer qaran sida ay mar walba dadka barakacyaasha u garab taagan yihiin marka waxaan u mahadnaqaya qofkaas ee ka qayb qaatay waxaan si gaar ah u mahadnaqayaa guddiga gurmadka ee gobolka banaadir ee si fiican isugu heleeyay oo runtii maalmahan dhaw u taagnaa xalay iyagoo saq dhexay oo aan qiyaasi karin inay ku jireen arrimaha gurmadka degdega ee dababkii kacay oo aan runtii aan ayadana ka tacsiidana intii wax ku gaartay laakiin ilaahay alxamdulillah xalay waqti oo lagu dadaalay in la damiyo dabkii ayagoo waqtigaas seexday haddana saaka waxay u soo kallaheen inay ka qayb qaataan adeega inta ka socda marka guddiga gurmadka aad baan ugu mahadnaqayaa ilaahayna ajri xasanaad buu idin ka siinayaa sidoo kale ra'iisul wasaare xasan cali khayre oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in dowladda imaaraadka ugu mahadcelinayaan deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen dadka barakacyaasha ee saameysay abaaraha ka jira dalka sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxuu mar kale baaq u diray dhammaan shacabka soomaaliyeed oo waxaysta in ay isku gargaaraan isla markaana si wada jir ah wax loogu qabto dadkan aafeeyey abaaraha ka jira dalka soomaaliya dowladda iyo xukuumadda madaxda qaranka ay joogaan degmada dayniile maanta oo jimca ah oo aan ka qayb qaadanay inaan isugu nimaadno halkan si dad wax loogu qaybiyo oo wax lagu diirsado waxaan mar labaad dadka soomaaliyeed ka codsanayaa meel walba ay joogaan sida aan sheegay marar hore in ay isku dayaan wax walba ay awoodaan inay dadkooda kusoo taageeraan waxaan u sheegayaa dadka soomaaliyeed in meel walba hooyo soomaaliyeed iyo caruur soomaaliyeed iyo aabbo soomaaliyeed iyo walaalka soomaali ah ama walaasha ay ku dhibaataysan tahay damiirkeenna waa inaan la tashannaa waanaan isku dayannaa inaan dadka soomaaliyeed usoo gurmanaa intii aan idinla hadlay oo aan ra'iisul wasaaraha noqday kadib waxaa la aruuriyey in ka badan 3 milyan oo dollar lacagtaas waxaa loo isticmaalay in la gaarsiiyo dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyadoo ay mas-uuliyaddooda leeyihiin culimmada soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu kalsoon yahay oo aamina dadka soomaaliyeed oo dhan way isku yimaadeen waxaana marka ummadda soomaaliyeed inaan u sheego mucaawanad dibadda laga keeno cid caawin mayso caawinaadda ugu wanaagsan oo annagu aan xor u nahay ummadda soomaaliyeedna weligood aanay laabayn waa mid ay ummadda soomaaliyeed isu gurmadaan in wax laga qabto amniga in wax laga qabto dhaqaalaha in wax laga qabto musuqmaasuqa waxaa ka horeeya in dadka soomaaliyeed oo dhibaataysan loo gudbo cunto qaybinta maanta dowladda imaaraadka ka samaysay degmada dayniile ee gobolka banaadir ayaa noqonaysa midi saddexaad iyadoo horey degmooyin ka mid a gobolka banaadir ay ka samaysay cunto qaybin haashim aadan maxamed soomaali cable tv